dabadeed qaybtii labaad wararkii waxa la dhinaca dunyada caalam koodan waa 19 May 2022 markii ay barnaamijkan ifaanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunyada sheekhi caanka ah ee dalka Saudi Arabia sheekh Salman Al Awda oo hadirta waxa kaliye wuxuu dhan yahay tahay hadalkiisii ugu dambeeyay maalintii ugu dambeysay ee xornimadii uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ah hadalkii ahaa waliba hadalka wanaagsan ee ducadii uu u sameeyay dalalka caalamka Islaamka gaar ahaan in Ilaahay kala qaboojiyo maalintii laga qaaday talaabada cad 4 sano ka hor bishan Ramadaan bishii ku 4 ahayd ama sanadkii Ramadaankii markaasii kan ku 4 ha oo uu ku duceeyay in markii dhibaatooyinka dhacday qadar iyo u dhaxaysay dalalka Saudi ku gaaminayo in Ilaahay uu kala qaboojiyo labada dal isla markaana uu bogooda barcad ku mariyo ninkaas Ilaahay waagaas waxaad ogeeyay wuxuu leeyahay Sheikh Salman Al Awda oo Sheikh markaasii ah professor cilmiyada labada ahba weereeyay waxa markii ugu horeysay la maqlay codkiisii muddadii wuxuuna sida codka loo maqlay ayaa ahayd in qoyskiisa uu telefoon soo diray oo toos la hadlay kadib markii loo ogolaaday inuu qoyskiisa muddo in badan uu ka maqnaa oo telefoon kula hadlo waxa uu markii horeysay dalbaday inuu la hadlo hooyadii isagoo markaasii hooyadii ay ku cudcelisay in caafimaadkiisa uu si run uga waramo codka waa la duubay waxana markii dambe la soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah ee uu dadka raaciyada faraha badan ku lahaa taas oo ay muuqatay xubno qoyskiisa kamida ama dadkii la taliyaasha u ahaa ay wali maamulayaan wuxuu hooyadii markaa ay ku tiri iga waran xaaladada sidee tahay adiga wuxuu yiri hooyo waxaan ku dhaartay macbuudka weyn ama Ilaahay baan ku dhaartay subxaana wa taala waan fiicanahay waan caafimaad qaba ayuu u yiri hooyadii asagoo markaas uu muuqday inuu qalbiga uu qaboojinayo si weyn uu kuna doonayo inuu ku qanciyo inuu ladan yahay kadibna hooyadii waxa codkeeda laga dhaxmaqlay iyadoo leh waxaanu gurigii ka dhignay masaajid waayo waxaad ogtahay in taraawixdii aan lagu soo tukan karin masaajidka gurigii waan ka dhaxsameysanay masaajid waxaanu ku tukanaa annaga oo markaas qoyska oo dhana halkan ayaanu ku ognaa ayay tiri salaada taraawixda halkan ayuu noogu yimaadaa mucasi isaguna halkan ayuu yimaadaa wuuna nala tukadee oo dabcan ah qof isla garanaya oo laga yaabo inuu walaalkii yahay ama qof kale oo asagu dhalay suure inkastoo magaca koobaad kaliya uu qoran yahay waxa Al Awda uu sidoo kale markaas uu la hadlay gabadhiisa qeyda waxayna markii ugu horeysay ba ku tir aabo caafimaadkaaga ka waran waan ku xisma wuxuuna yiri caafimaadkaygu wuu fiican yahay aad baan u ladanahay isagoo yiri aad iyo aad ayaan u ladanahay caafimaadkaygu wuxuu ku jiraa halkii ugu wanaagsaneed waxaana uu ku dardaarmay in Ramadaan talaadkeeyo iyo sidoo kale la daba goosto arrimahaasi noloshiisa dhinaca xabsiga ayuu ka gaabsaday in tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo laakiin wuxuu sheegay inuusan ku dhicin xanuunadan faafaya sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan wax dhibaato ku qabin ayuu yiri hadeerto meesha uu ku sugan yahay oo aan ahayn kaliya inuu aan ahayn marka laga reebo kaliya inuusan xor ahayn raqaaqii markaasi uu sameey karin sidaas ayuu markaasi sheegay Sheikh Al Awda halkaan kala socotaan dawadii la wararkii waxa la dhinaca dunyada caalamka oo dhan gaanka gaar dunida oo dhan qodobo waaweyn iyo warbixino dhinaca dunyada gaashaanburta naatana waxa ayadoo ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay dawladda la aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ee JNA madaxa guud ee gaashaanburta NATO Jens Stoltenberg oo la hadlay wargeys maalin ah oo kasoo baxa dalka Talyaaniga ee la yiraahdo Republika waxa uu sheegay in dawladaha 30 dal gaaraya iyo kuwa la shaqeeya ee gaashaanburta NATO ay haystaan waxyaalaha ku kala duwan wuxuu yiri marka ay noqoto arinta dalkaasi Liibiya waxaanu ka shaqeyn doonaa ama u shaqeyn doonaa si buuxda dalka Turkiga ayuu ku tilmaamay inuu yahay saaxiib weyn isla markaana taxaluf ka mid ah kuwa ugu laf dhabarsan gaashaanburta NATO dhan Liibiya waxa jira ayuu cun qabteen dhinaca hubka la saaray taas way tahay ayuu yiri in dhinacyada dhan ay xakameeyaan ama ay xishmeeyaan ayuu yiri Stoltenberg oo wargeyska la hadlay laakiin wuxuu yiri taamicnahaydu ma habo yiri in aanu isku si u aragno ayuu yiri Khalifa Haftar waa dagaalwagaha dalkaasi dagaalka culus ka wada ee gobolka gobolada bari kaga soo duulaya duqeymada iyo weerarada culuska ka haya magaalada caasimadda ah iyo dawladda la aqoonsan yahay ayuu yiri rais wasaare Fayis Al-Sarraj wuxuu yiri Al-Sarraj dawladdiisu waa ogtiin waa dawlad la aqoonsan yahay qaramada midoobay ayaa aqoonsan sida daraadeed ayuu yiri ama sababta daraadeed NATO waxay diyaar u tahay in ay siiso taageero buuxda dawladda Tripoli arintan ayaa waxay noqonaysaa talaabo kale oo diblomaasiyadeed oo tartanka dhinaca dalalka carabeed ee taageersan Haftar iyo dalka Turkiga oo asaguna aad ugu dadaalaya inuu gaashaanburta NATO ka soo goosto dalalkaasi uu guul ka gaaray isla markaana ay u muuqato haddii inay ku biireen safka Tripoli waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka caawin doonaan talaabooyinka dhinaca sugidda amniga arintan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dagaalkii ugu adkaa oo halkaas ka soconaya iyadoo qulqulaytooyin kura ay yihiin kuwo mid ku taaga goboladii ugu badnaa iyo deegaanadii ugu badnaa ayaa laga buriyay Haftar iyo ciidankiisa walaw wali uu soo qaadayo weeraro
markaas isdaba jooga oo dhinaca cirka oo ka caawinayaan deeraha qumaatiga oo kaca ee dalalka Masar iyo dalka Iskuulka Imaaraadka Carabta. Dadashina qiimaha leh qaybtana waa markale iyo aragna hadaba dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimahan aanu ka hadlano iyo qodobada waaweyn ee dagaalka dhinaca qabowga ee caalamka Islaamka dhexeeya. Tabada qaybtana qaybta labaad ee falanqaynta wararka ee dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan ku saabsan tahay dalalkan caalamka Islaamka ee ciqda iskuwa. Hadaba waxa iswaydiin leh oo aad iyo aad iswaydiin u mudan hadii arintu ay xumaato oo ay faraha ka haado sidee bay dalalku u kala doono karaan xaaluf dalalka Turkiga iyo Imaaraadka oo koox hoggaaminaya. Imaaraadka dalalka Masar oo kamid yahay iyo dalka Saudi Arabia. Horta Saudigu wuxuu kaga fiican yahay Imaaraadka Carabta wali waxa wali uu reebanaya oo soo reebanaya ama wali waxyaalaha qaar kood ayuu ka joogsanaya. Oo dalalku horta de asagu dal la barbardhig karo dalkan ma aha. Dal ahaan iyo dad ahaan iyo saameyn ahaan iyo maqaca Ilaahay dhigay meesha Ilaahay dhigay deposka strategic ee Ilaahay dhigay dalkan iyo karaamadooda rabaaniga ah ee saaran dhulkan barakeysan mid walba barbardhig karo sanad wax ka garanaysaa sida Saudiiga kama suurtoodeen inkastoo yaamaha wax kasta ay suuragal yihiin saayid sheegay mar walba taas oo afeef ay tahay kama suurtoodeen laakiin say inay Greek oo isan bad la wadaagin oo isan dhaqan la wadaagin oo isan waxba la wadaagin inay statementigii ama warqadii gudbi misay soo saaran ee la saxeexan wala saxeexdan oo dhahan waxaan waxa ay sameysay Turkigu duulaan bay ku qaaday Qabras inkastoo hore Saudigu wasiirkiisa arrimaha dibadda hore ninkii Ibrahim Qandoor loo jeeday Ibrahim loo jeerayaan ya Ibrahim Abdulaziz Al-Asaf loo jeeray uu noqday ninkii isagu dhaw muddo haddarto laga joogo 6-7 bilood oo sheegay in uu Turkigu ku xad gudbayo qabrasta Greek laakin runtii ila hadka ayagu de warqad marka la saxeexo ee qoraal warmurtiye la soo saaro ee wasiirka xafiis uu ku soo kusoo baxo ee saxeexa iyo faafinta dawladda uu kusoo baxo uu ka duwan yahay hadal qof uu sheegay mas'uule oo meel ka sheegay waxa laga yaabaa hadalkaas in aan isku raacsanayn baasuura waxaa laga yaabaa in ay hadalkaas uu sanahayn hadal yaani dawladdu siyaasadeeda rasmi ah ka tarjumaya oo laga yaabo in qofku caadi fadla tagtay ama hadalka qofku deewe iska bilaa aadana ay maartay oo maartay oo kaba dhacay baa laga yaabaa laakiin tan oo kale waa weerarad warbixintii ay Faransiiska iyo soo saareen iyo Greek iyo Masar iyo dalka ay leeyahay isku taga Imaaraadka Carabta oo ay Greek ku taageereen oo Turkiga ay si weyn ugu daadifayeen waliba jasiirad yar oo aan la aqoonsanayn oo dalal badan aysan aqoonsanayn oo ay ku tilmaameen inay Turkigu xad gudub ku sameeyay iyagoo xaqiray tii kale taasi waa arrimaha muujinaya halka cadaawada heerkulkeedu gaaray marka Masar meesha way ku dhex jirtaa Masar marka Turkigu waa dal dhinaca diblomaasiyadda arrimaheeda aad iyo aad uga shaqeeya laba arrimood oo Turkigu marka isticmaala marna wuxuu isticmaalaa ilka qabow madaxweynaha Turkiga walaa waxa lagu yaqaanaa marna ilkihiisa uu qabojiyo marna uu adkaaya inta badanna sida dadka yaqaana shakhsiyadiisa ay Erdogan ku tilmaamaan waa nin aan jeclayn xasaradda dalalka caalamka Islaam waxa la sheegay laba arrimood labada horto ma jecla waa ta koobaad ee danugu ma jirto dalkiisa waxa danugu jirin dalka Turkigu waa dal yaani doonaya inuu tabarta dadeed ka faa'iideysto oo aan wax soo saarkiisu aad u badnayn dalku sida uu horumarsan yahay iyo sida uu haysto akhtiyaarada kooban ee wax soo saarkiis malaha xagga beeraha ku fiicnaado laakiin dalku mashruuc waaweyn iyo saliid shidaal diamond aad u fara badan waxyaalo badan oo dalalka qaar kood yeela ay leeyihiin carabta mudan malaha sida daraadeed wadanku laba arimood baa aad ugu tiirsan yahay waa ta koobaad ee waa aqoonta dadeed human resource wax la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo sida Japan oo kale in dadkii laga shaqeeyay dadkii inta wax la baray luqadoodii la adkeeyay la qoweyay luqadoodii dadka marka luqadooda wax lagu baro waqti kooban bay wax ku baranayaan moqti waayo marka qofka luqad kale inaga sida Soomaalida inuu luqada kale u daba cararno kale way waqti waxa ilmihii ka qaadanaya waqti ilmihii ka dilaya inuu luqadii fahmo horta luqadada uusan ku soo korin guriga lagaga hadlin bulshada aysan ku hadlin bulshada aysan waxba ka aqoon marka qofka wax lagu barayo muddo dhan ba qofka fahankiisa uu isugu galay horta inuu luqada barto laakiin ayagu taa way ka tageen luqadooda wax ku bartaan fahamkooda dhan waxay isugu geeyaan in ay bartaan aqoonta iyo macluumaadka inay bartaan sida daraadeed dalku dhinacaas ayuu aad iyo aad ugu tiirsan yahay oo dadkii wax soo saarkooda hadda tiknoolajiyada ku bilaabay hubka ku aad u horumarinaya dhinaca militaryga haday tahay dhinaca soo saarka waxa soo ka bilaabay dhinaca kalena waa maxay waa maalgashiga ayaa ugu badan waa reer galbeedka iyo carabta sida daraadeed arrinta marka saa loo eego dan ugu ma jirto inuu dagaal Saudiga la galo
in la galo imaaraadka carabta inkastoo imaaraadka dheerto ay Soomaali gashay badan ba kula hayno ay si maartay gurbanaya laakiin dad imaaraadiyeen oo shicib ba jiray dad shicib ba jiray oo maartay malgashay kula waana taqaan in dhaqankan hadda la soo baxeen de carabtu barigii hore de dawladuhu inta hadda Mareykanka oo kale dalalka uu qabtay inta saaro waad aragteen waxay soo saaraan talooyin ah maday dalka cunna qabtay saaraan is colaadsadaan sida hadal wqooyiga kuuriyay Lucas oo kale waxay talooyin bay soo saaraan oo haa u safrin haddii Mareykan tahay oo kala iska oranaya laakiin afar iyo saacad gudahood kaga soo baxa een waxa la waxaanti ay taaliin keenan hadii kale walaal qabanaya oo hantina la kala wareegaya policy noocaas ah waa xukun moqtay fulxun oo ay dalalka khaliijka iyo waxa ku dhaqmaan moqti marka madama ay dad badan oo imaaradiin halka jooga imaaradku biri wada kara sida qadar lagu sameeyo oo kale Turkiga afar iyo saacad gudahood kaga soo bax hantidina ka soo saara wax noocaas oo kale ah oo aan ahayn yaani wax yaani dadka u cuntamaya oo bilaadanka u cuntamaya bilaadanku waa xor maalmihii hadeerto dalka wqooyiga Kuuriya dad Mareykan ah tago dad xis u taga wqooyiga Kuuriya dad aragtayna colaadoodu si ay u gaarsantay Iran dad Mareykan ah taga oo u taga maaragtay u taga een dad xis u taga Afghanistan dad ba taga Soomaaliya way idinka arkay dad Mareykan ah jooga waa amnigooda iyo wax walba ayadoo isas yihiin dalalkaas inuu ka hadlo dhodan fiiri marka waxaas oo dhan ayuu og yahay marka Erdogan arimaha marka si aad raadid ayuusan ugu degdegin laakiin dalka Masar iyo dalka isku tag imaaraadka carabta haddeer waxay u eegihiin in ay la gorfeenayaan oo ay yaani ay la googoosanayaan Masar ayada lafkeeda waxaa ku furan laba arimood oo waaweyn labada arimood labada oo Turkigu ka shaqeynaya haddeer sabab qabsada arin waa khilaafka u dhaxeeya ayaga Ethiopia arintuna markay noqoto arin siyaasadeed meesha dagaal military wali lama gaarin waa arin siyaasadeed marka cadaad siyaasadeed ay noqoto hadii shir lag tagayo ay noqoto haday hadal meel lagu soo qorayo ay noqoto inkasta oo aan la filaynin in Turkigu inta warqad soo saaro uu yiraahdo wabiga ay qodanayso ama dhaamka ay qodanayso Ethiopia waa taageersanayada xaq u leh arintaas oo kale inkasta laga yaabo in aysan ku dhirin oo aysan ku soo degdegin waayo meeshay ayagu waxay rabaan waa dadka Turkidu samacadda madaxweynaha Turkiguna aad waxay ugu dhisan tahay dadka carbeed waayo arintan waxay taabanaysa marka tiraahdo biyada leeyahay walaalkaa fiiri arintan hadeerto arintan weyn miisaankeeda saartan imagine hadii la yiraahdo hadeerto biyahaana Ethiopia ugu qabsatay Kenya hadii ay imaaraadku yiraahdaan Britain Kenya waa qoonsanahay ama Kenya iska leh Soomaaliya dibadda ka dhis qof kasta Soomaaliye bay saameynaysa waa laga yaabaa dad maangaaba inay islaadaan dawladda farmaajo loo jeedaa oo maaragtay lagu cadaadinayo laakiin waxa laga hadlayaa maaha dawladda farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre iyo hebel iyo maaha waxa laga hadlayaa waxa weeye waa lahaanshihi waxaagii xuquuqdi dalkan iyo dadkan waa waxa laga hadlayaa marka ma rajaynayo in ay saa sameeyaanso in Turkigu laakiin kulli cadaad ahaan iyo inay safar u diraan dadono inuu wasiirkooda arrimaha dibadda uu tago ad sabab oo kale iyo wax noocaas oo kale ayo in qalab military ay ka iibiyaan iyo inay deeqsiyaan iyo si maartay u muujiyaan iyaguba waan joognaa ama Iran aanu wada ku qanjiri karnaa meesha ka jira santii waan naqaana taa way sameey karaan laakiin boqolkiiba boqol isma garab taagi doonaan mar rajaynayo in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay isfahan noocaas ah qaadan karto oo ay warqad soo saari karto sida dalalka Masar iyo soo saareen dalalka isku tag imaaraadka carabta iyo Faransiiska iyo u daba raaceen iyo dalka la yiraahdo Greece ay yiraahdeen biyahaas waxa iska leh xuquuqdeeda waxa iska leh Qabrus Turki waxa kuma laha Qabrus Turkiyeed waxa kuma laha wax noocaas oo kale yiraahdeen qodobka labaad ee marka Masar ay ka meesha ka jilacsan tahay Abdulfatah al-Sisi waan dadkiisa is hayaan dadkiisa waan inay is hayaan oo qayb ka mid ah wala oran karaa lama oran karo dadku dhan bay is hayaan laakiin dad badan baa soo jeeda cadaad xoogan buu sameeyaa warbixinay ugu dambeeyay waad ogeydeen dhinaca tacadiga iyo xuquuqda insaanka wadanka ka taagan dumarka waxa lagu sameeyay maqliseen dhalinyaradii wadanka oo dhan qaar way carreen dad dan ayaa waxaa loo beegsaday oo loo biciidsaday inay ururka qoon muslimiin ka tirsanaayeen waa la qabtay qaar waa la ceyriyay qaar wadanka laga saaray kuwa kale xabsiga ay ku jiraan kuwa xabsiga lagu dhex dilay dhibaato noocaas ah jirta marka ururkiina dabad wareeg badan leeyahay dhaqaale u leeyahay xafiisyada ugu waaweyn ee Turkiga ku leeyahay taana halkaana waa laga shaqo-shaqeynaya oo shaqo-shaqeyn xoogan ayaa halkaana ka jiri doonta oo hadir waxa la saadaalinaya saadaalaha ugu dambeeyay wadamada carabta waxa la rajaynaya in kacdoon labaad oo dul gariire oo dib uga bilowdo wadamada carabta wadamada wadnaha farta looga hayana waxa kamida Masar ba kamida hadii uu mudaharaadkaas bilowdana dee warbaahinta Turkiga dhaqaalaha Turkiga wuxuu badaw ka qayb qaadan doonaan oo inay ninkaas meesha laga saaro
madama ayagu ay aad isugu dhawaayeen madaxweynihii la dilay ee maxamed muslim loor jiray wa taasna way noqon kartaa